ugu horeyn wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Dr. Abdirahmaan Duale Beyle oo ay weheliyaan wasiirro dawladda wasaaradda wasiirku xigeenka iyo sidoo kale waaxda miisaaniyadda ee wasaaradda maaliyadda ayaa xildhibaanada golaha shacabka u faahfaahiyay miisaaniyadda dawladda ee sanadka 2019 iyo sidoo kale kala duwanaanshaha sanadkii hore iyo sanadkan. Mudane gudoomiye kiishka halkan aan ku soo gudbinay ama envelope-ka sida afka kale loo yaqaano sanadka soo socda waxay noqonaysaa 304 million ayay noqon halkii sanadkii ina dhaafay waqtigan oo kale soo gudbintu ay ahayd 204.6 marka ilaa 606 million ayaa ku biiray 606 million runtii 606 million wax weyn baad moodaa laakiin marka waddankeena iyo baaxadiisa loo eego iyo baahiyaha la qabo wax weyn maaha laakiin haddana waxaan aad ugu faraxsanahay inay wax kordhayaan ayaan aad ugu faraxsanahay. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa dhowr su'aalood weydiiyey mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka mudane cabdiwali sheekh ibraahim muday. Qodobkii saddexaad ee guddiga maaliyadda ee qaraarka ku ansixinay maaliyadda 2018-kii wixii ka khaldanay oo ribootka ah 2017-kana waan u baahannahay kabacdi maaliyaddan hadda noola keenayna inaan ansixinno annaga ku faraxsan ciidamadeena shaqaalaha dawladda running costiga waaya saddexdaas waa inaan isla balba dhignaa haddii intaas idinku badan tahay oy too much tahayna annaga khaldan marka adinku ma khaldanidin waa maasintii salaam aleykum. Waddan soo korayaan nahay waa inaan ognahay wadamada hadda gacanna siiyey ee na caawiya iyo kuwa aan caawinayn inaan kala naqaano waa inaan ognahay kuwii lacagtii ciidamada ay siinayeen gooyey oo naga joojiyey oo dabcan diidan inaan horay u soconno inaan ogaano waa marka waxaan u baahanahay mudane wasiir in faahfaahin la siiyo oo aynan noqonno wuxuu wax iska duuduuban oo aan la garanayn meesha ay ku socdaan. Miisaaniyadda sanadka 2019 ee ay maanta wasaaradda maaliyadda hor keentay golaha shacabka ayaa waxaa la wareegay guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda ee golaha shacabka si ay uga soo doodaan ayna golaha ugu soo celiyaan isla markaana akhrinta labaad loo marsiiyo. Intaasi kadib gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee golaha shacabka ayaa golaha ka horjeedisay aqrinta saddexaad ee hindisi sharciyeedka dhismaha hay-adda dadka naafada gaar ahaan meelaha ay wax ka beddelka ku soo sameeyeen iyadoo golaha ka codsatay inay ansixiyaan. Marka wuxuu noqonayaa xeerka naafada qaranka Soomaaliya sidaas u ahaanaya talooyin badanna way soo jeediyeen dadkii xeerkan iska lahaa ee maamuli lahaana way garab taagiyeen baarlamaan weynaha waxaanu ka codsanaynaa naafadu mushkiladahay qabaan iyo codsiyadooda iyo baahiyahooda annagoo tixgelinayna in la ansixiyo si 3 December ay u helaan xeerkii oo ka soo gudbay maxaa aqalka sare. Ugu dambeyn mudanayaasha golaha shacabka ayaa cod u qaaday hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda dadka naafada waxaana natiijada codeynta ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka mudane cabdiwali sheekh ibraahim muday oo kulanka soo xiray. Waxaan rabnaa natiijada codeynta wax diiday male wax ka aamusayna male 155 ayaa ogolaatay xeerka waana mahadsantiin shirkana waa noo xirinyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hogaya guuda soo diyaariyo si loo gudbiyo aqalka sare waa mahadsantiin. Ibraahim Gudle Isxaaq raadiyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed xarunta golaha shacabka Muqdisho.